بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن أيال يا مروين واحد كسر دواتان بنيجان أو أه بنيجي لبعض إيه وسوي شيء ديو مهد آدم بوتان أو شقالك أه أما مامولك أه شركة تختار كجناسية صومالية موضوع عن كهله نبنيجان وقابت جناسية محن ربنا أنا كشيء كنا قابت جناسية وكنا أهدافت عشر كيانو وحوية وحان كهل لدونا هدي الله يلاحظو مدة طبان كدقيقة إنو صوفود له أهمية دا قابتا قناعسيقا إلا دهي قناعسيقا يريار قناعسيقا دا حي يميد كواوين سلسلة دا قناعسيقا وحان أغو مقع درني اختراع فرسامو سوقين تأيبين تا كلمة دا سلسلة دا قناعسيقا وحان أغو كياني Business Value Gene إن كلمة دا سيدانو كلا أهو أن ترچوني waxaad ku arki doontaa macluumaadkeeda oo dhameystiran qaybta ereyada muhiimka ah ee modelka ku jirta qaanada ereyada muhiimka ah ee modelka qolkaaga aad ka waxa weeye ka daalacan kartaa ereyadan iyo qaabka loo turjumay silsiladda ganacsiga waxaanu ka keenay business ama product value chain waxaanu baranaynaa ikhtiraaca farsamada suuqgeynta iyo iibgeynta aan haddaba hore u gudagalo mudanay iyo marwooyin ahmiyadda goobta ganacsiga sideedaba goobta ganacsigu waa hannaanka iyo farsamada lagu gaarsiiyo badeecada iyo adeega macaamiisha sidaas waxaa qaba oo aan kasoo ikhtiraacay hadalkan joornaalka loo yaqaano International Journal of Research volume-kiisa afaraad oo la qoray 2016-kii halkan waxaa ka muuqda oo hadalkan aad ka dhuuxi kartaa in abuurista goobta ganacsigu ayba tahay in xiriir lala sameeyo macmiilka si aad macmiilka xiriir ula samayso waxaad u baahan tahay inaad abuurto meel ganacsigaagu leeyahay rug ganacsigaagu leeyahay oo loogu soo hagaago sideedaba wax soo saar walbo waa lama huraan inuu helo goob ganacsi si uu awood u yeesho inuu la xiriiro ama badeecadiisa iyo adeegiisa u gaarsiiyo macmiilka si uu ganacsigu u yeesho meel loogu soo hagaago waxaa lama huraana in loo sameeyo ganacsi walba goob ama rug ganacsigaasu ku shaqeeyo oo dadku ay maalin walba ama meel walba ay joogaan ugu soo hagaagaan ganacsiga markii uu yar yahay way fududdahay in meel loo dooro oo la yidhaah halkan baan degaynaa dukaankeenna halkan baan ka dhiganaynaa isla markaasna waxaan la xiriirinaa dadka nagu dhowdhow oon isbaraynaa dukaankii muddo kadib waa la baranayaa laakiin ganacsigu markuu yahay ganacsi dhexe ama ganacsi waaweyn halkan waxaa loo baahanyaa si taxadar leh in loo doorto goobta iyadoo la baranayo silsiladda wax soo saarka lagu gaarsiinayo macaamiisha jumla iyo tafaariikh labadaba halkan waxaan ka hadlaynaa ganacsigu markuu yahay ganacsi weyn sida shirkadda Tawfiiq ee iyadu keenta badeecooyinka kala duwan tusaale ahaan waxay keentaa caanaha waa qayb ka mid a waxyaalaha ay ka ganacsato wax soo saarkanay keentaa badeecadeedu waxay gaarsiisaa ilaa iyo gaalkacyo ilaa ka xagge waa dhul aada u fara badan haddaba markii shirkadda Tawfiiq ay dukaan ama meel lagu kaydiyo ama dukaan lagu iibiyo caanaha oo shirkaddu ay leedahay markii gaalkacyo ay rabto inay ka furto waa inay taxadar badan ka samaysaa meeshaas ay furayso oo waxa weeye waxaa taxadar looga sameynayaa waxaan laga hadlayaa waxaan in macmiilkii la gaaro meesha dukaanka lagu furayo macmiilka la doonayo badeecana in laga iibiyo ma iman karaa tan kale sidoo kale Tawfiiq waxay u baahan tahay silsiladda ganacsiga iibinta ama ganacsiga caanaha silsiladda meeshay kaga jirta inay barato xaqiiqda waxay tahay waa arki doonaa waxay kaga jirtaa meesha ugu dambeeya maxaa yeelay shirkadda Tawfiiq caanaha way keentaa dadkii ka iibisaa caanaha shirkada kama iibiso xaqiiqda waxay tahay inta badan dadka ayaa ka qaata shirkadana waa ka qaataan mar haddii ay tafaariiq la tahay
waxaa la oran karaa silsiladda ganacsiga caanaha waxay uga jirtaa meesha ugu dambeeya. taas macnaheedu waxa weeye Tawfiiq waa shirkad ganacsi, shirkadda ganacsiyo iibisa caanaha waa hal sektor ama qayb yaro ka mida waxay ka ganacsato. intaan ka garanayo taas tusaale ahayd, aan hore u soconno si aad u fahanto waxaan ka hadlayo. Okay, silsiladda ganacsigu maxay tahay haddaba? Sideedaba silsiladda ganacsiga waxaa laga wadaa waa gacmaha kala duwan ee ka mushtara badeeca ama adeeg. Tusaale, iPhone shirkadda, iPhone waa shirkad mobilada samaysa, wax soo saarkeeda markay soo saarto shirkaddu alaabtaas shirkada kale kasii iibsada, kuwa kale kasii iibsada, tafaariiq la kasii iibsada, markaa kadib baa dadka la gaarsiiyaa. Ama tusaale ahaan, shirkadaha soo iibsada, sii iibsaday ayaa ganacsatada dukaamada waaweyn magaalada Boosaaso kula soo iibsada, markaasay kasii iibiyaa dadka macaamiisha ee ku nool magaalada Boosaaso ee doonaya inay isticmaalaan mobilada iPhone-ka. Halkan waxaan aragnaa A, B, C, D, E ama A, B, A, D, E. Halkan waa silsilad. Halkan waxaan aragnaa silsiladda farmashiga weeye, dhibcahaas yaryarka ugu dambeeya ee u dhexeeya qofka iyo E ama E waxay tilmaamayaan waa kiniini. Halkan waxaan tilmaamaynaa haddaba silsiladda farmashi. Okay, silsiladda farmashi ee kor waxa ay noo sharaxaysaa hanaanka umara kiniini loogu talagalay inuu qof bini aadama ka caafiya madax xanuun. E waxay ka dhigan tahay ikhtiraaca daawada ama horumar, waxa weeye alifaada daawada. B ama ba waxay ka dhigan tahay horumarinta daawada. C ama ca waxay ka dhigan tahay farsamada daawada. D oo ugu waxay ka dhigan tahay suuqgeynta daawada. Ina waxay ka dhigan tahay iibinta daawada. Mudanayaal iyo mar weyn, wax soo saar walba hanaankan ayuu maraa. Cid baa lifta, cid baa horumarisa, warshad baa samaysa, shirkada ayaa suuq geeya caalamiya oo suuqgeynta ama xayeysiinta ku shaqaysta. Dabadeedna jumlooyinka iyo tafaariiqda waxaa iibiya dad kale ama shirkado kale ama ashqaas kale oo ka faa'iida. Maxaan rabaa inaan ku tuso? Welcome, kusoo dhowo ganacsi. Ganacsada walba waxaa laga doonayaa inuu barto ama ganacsada waxaa laga doonayaa inaa barato meesha silsiladda wax soo saarka aad ka ganacsata ay kaga jirto. Sidaan kor kusoo sheegnay, ma A baa tahay, ma ikhtiraaca tahay, ma B baa joogtaa, ma horumariyaa tahay oo ganacsiga miyaa horumarisaa, ma C baa joogtaa, ma farsamo warshadi miyaa haysaa, ma da'da joogtaayo, ma suuqgeynta ayaad haysaa oo shirkadaha wax suuqgeeya miyaa tahay, mase waxaa tahay iibiye isagu tafaariiqda iyo jumlada ka ganacsada. Markaad ogaato meeshaad joogto, tusaale ahaan haddaad silsiladda kaga jirta meesha ugu dambeysa oo ah iida, kaalintooda waxay tahay badeecada inaad ka iibisa macmiilka ood gaarsiisa dadka badeecada. Markii aad meeshaas iibinta joogto, ogow badeecada aad iibinayso waa mid la suuq geeyey, waa mid caalamka oo dhan laga yaqaano, macaamiishu way yaqaanaan. Maanta caalamku waa hormaray, wax walba Facebook iyo Twitter iyo waxa weeye social medias lagu wadaagayaa. Macaamiishu mar haddii wax soo saarkii uu soo maray A, uu soo maray waxa weeye ikhtiraaca, uu soo maray B oo horumarinta ah, uu soo maray farsamadii oo da ah, oo isla markaasna soo maray suuqgeyntii, waxaad ogaataa wax soo saarkaas waa wax soo saar la yaqaano. Adiga kaagama baahna suuqgeyn, kaagama baahna. Wuxuu kaaga baahan yahay inaad iclaaniso oo dadka ogeysiiso inaad wax soo saarkaas hayso, si lagugu yimaado oo lagaaga iibsado. Warkaygu wuxuu yahay wax soo saarkaas aad iibinayso, haddaad tahay gacantii ugu dambeysay macmiilka gaarsiinayso, waxaad ogaataa wax soo saarkaas waa la yaqaanaa. Wili ogow, waa muhiim inaad wax soo saarkaad iibinayso aad barato adigu, si macmiilku uu ku weydiiyo su-aaluhu u baahan yahay ama aad uga jawaabi karto su-aaluhu ku weydiinayo. Haddaba waa ka soconaya halkaas. Marka aad joogta A, I oo ah meesha ugu dambeysa, waa iibiye, waxaa sidoo kale waajib kugu ah inaad si toos ugu xiranto warshadda wax farsamaysa. Tan aala ma dhacdo, laakiin haddii iibiyaha
uu awood dhaqaale oo fiican u leeyahay inuu badeeco aad u fara badan kasoo iibsado warshadaha. Warshaduhu waxay tixgelin gaara siinayaan qofka noocaas oo kale ah, isla markaasna marka wax soo saarka la sameynayo rabitaankiisa lagu samayn karaa. Tusaale ahaan, dukaan dukaamadeenna waaweyn ka mid a oo dhaqaale awood u leh inuu soo iibsado intaasoo tan oo badeeco ah, warshadiibuu toos ula xiriiri karaa. Wuxuu awoodi karaa marka macaamiishiisa ama macaamiisha isaga ku xiran sida ay doonayaan badeecada in loo sameeyo. Arrintaasna waa arrin aada u fiican haddii uu iibiyuhu awoodi karo. Hadduu ganacsi qofka ganacsaduhu joogo farsamada oo warshadda uu leeyahay, taasi waxay u baahan tahay inuu si fiiro gaara uga fakero inuu soo saari karo wax soo saar ka turjuma baahida macaamiisha ama macaamiisha la saaxiibi karo. Taasi waxay u baahan tahay qofka warshadda haysta inuu ku xirnaado suuqa. Dadka tafaariiqleyda ah ee macaamiisha badeecadiisa iibsata ama badeecadiisa noocyada la midka iibsata, dadka tafaariiqleyda ah ahee gacanta ku haysa waa inuu macluumaad ka heli karaa. Macluumaadku waxa weeye, badeecada midda uu doonayo inuu soo saaro la midka ah ma qancisaa baahida macaamiisha? Haddaysan qancin, wuxuu haystaa fursad. Wuxuu awoodi karaa inuu soo saaro wax soo saar daboola baahida macaamiisha. Intaas waa ka gudbayaa mudanayaal iyo marwooyin. Sidaasi la mid a ganacsiga jooga, ganacsigu markii uu booska a jooga oo ah ikhtiraaca meesha alifaada, waxaa waajib ku ah inuu macluumaad aada u fara badan raadiyo. Maxaa yeelay waxa uu rabaa inuu soo saaro wax soo saar ka turjumaya baahida qofka macmiilka, waxay u baahan tahay inuu aada cilmi baaris badan sameeyo. Waxay u baahan tahay inuu ku xirmo dadka badeecada iibiya oo toos ula xiriira macaamiisha. Wuxuu u baahan yahay waqti badan iyo kharash badan inuu geliyo inuu heli karo macluumaad dhab ah, macluumaadkaas u saamixi kara inuu soo saaro badeeco ama adeeg dabooli kara baahida macmiilka. Ogow, ganacsadaha ogow, baahida macmiilku waa isbedeshaa. Cidda aada wax ka iibinaysa waa bini aadam, bini aadamkaasoo ku dayasho badan, bini aadamkaasoo maanta ku xiran caalam horumaray. Maanta ma jiro qof aan wadan smartphone, qof aan facebook gelin ma jiro. Ogow, qofka bini aadamku wuxuu arkaa ayuu rabaa. Haddaba ka soo qaad, haddii adigu aad ka iibinaysay macmiilkaaga Nokia oo laba kaara ah, hadduu facebooka ku arko Nokia saddex kaara ah oo naqshadiisi iyo xoogaa ka qurux badan, wuxuu doonayaa noocaas. Hadduu suuqa nooca nooc la mida ka arko marka labaad ee mobil uu raadinayo, noocaasuu rabaa. Adiga waa kaa tegaya, haddaadan keenin noocaas meel kale ayuu ka iibsanaya oo noocaas uu arkay uu ka helayo. Macnaheedu waxa weeye, baahida qofka macmiilka way isbedeshaa. Walow tani ay ku xiran tahay duruufo kale oo waxay ku xiran tahay dakhliga qofka, waxay ku xiran social economic oo dhan ayay ku xiran tahay. Oo halkaas halkan waxaa loo baahan yahay ganacsatadu waxay u baahan tahay, haddii ay dhaqaale u hayso, inay barato habdhaqanka macmiilka, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo consumer behavior. Waxaa loo baahan yahay consumer behaviorka ama habdhaqanka macmiilka in la barto si loo ogaan karo habdhaqanka wax iibsashada qofka macmiilka ah, isla markaasna loo diyaarin karo ama lasugu diyaarin karo qaab looga jawaabo isbeddelka baahida macmiilka ku imanaya. Ugu dambeyntii, macluumaadka iyo warbixinta iyo silsiladda aan kasoo hadlayna maanta oo dhan, danta aanu ka lahayn waxay tahay inuu qofka ganacsadaha awoodi karo inuu doorto meesha ku habboon ganacsigiisa. Ganacsade, haddaadan garanayn silsiladda ganacsiga, wax soo saarkaaga silsilad buu leeyahay. Wax soo saarka aad ka ganacsanayso, kombyuutar, qalab koronto, mobile, kiniini, dhar, kobo,
wax walba aad ka ganacsanayso ogow adigu maada soo saarin. Warshad baa soo saartay, shirkadaha suuq keenay, dad kalaa ka soo iibsaday, waxaa laga yaabaa gacantii afraad shanaad inay kusoo gaarsiisay. Haddaba waa inaad barata silsiladaas meesha aad kaga jirto. Haddii aadan baran silsilada meesha aad kaga jirto, ma awoodi kartid inaad dooratid goob ganacsigaaga ku habboon. Tusaale waxaa kugu filan haddaad tahay ganacsade isagu ikhtiraac ama alifaada sameeya oo badeecada alifa, uma baahnid macaamiisha inaad wax ka iibisid. Bilcagsi, waxaad u baahan tahay macaamiisha inaad warbixin ka heshid, waxa ay doonayaan ogaatid. Si dadban ayaad ugu xirmaysaa, ama waxaa lagaaga baahan yahay inaad si dadban ugu xiranto dadka macaamiisha adigoo doonaya baahidooda. Taa keliya maaha, waxaad si dadban ugu xirmi kartaa, waxaad si dadban ugu xirmi kartaa macaamiisha iyo waxa ay doonayaan, waxaad si dadban ugu xirmi kartaa macaamiisha waxay doonayaan. Haddii aadan ogaan, ma awoodi kartid inaad farsamaysid wax soo saar ama adeeg daboolo baahida. Haddaba meeshaan waxaad u baahan tahay markaad ikhtiraac samaynayso inaad samaysatid ama degtid meel dadka wax alifaya ama quburada alifaada samaynaya ay ku shaqayn karaan oo degan. Haddaad adigu warshadii leedahay, waxaad u baahan tahay inaad degto meel markii wax soo saarka la sameeyo gawaarida ama gaadiidku alaabtaada ay ka soo daabuli karaan si ay u soo gaarsiiyaan dadka iibiyayaasha ah ama suuqgeeyayaasha iyo la xiriiraya macaamiisha. Haddaba waxaan leeyahay ama hadalkayga kusoo koobayaa, barashada silsilada ganacsigu waxay qayb weyn ka tahay badeecada wax soo saarka. Sidaanu ognahay, ganacsade walba waxa keliya ay u fududayn kara inuu doorto meel ku habboon ganacsigiisa waxay tahay inuu laba wax barto. Kow, ganacsadow waa inaad barataa dabeecadda waxa weeye macaamiishaada, dadka macaamiisha ah ee aad rabti inaad wax ka iibisid. Waa inaad barataa awooddooda dhaqaale, waa inaad barataa istaylkooda, meeshay degan yihiin, waxa ay jecel yihiin, meesha ay soo gaari karaan, meelaha ay yimaadaan, meelaha aysan imaan ganacsatadaadu, macaamiishaadu meel aysan imaan ama aysan imaan karin, duruuftay doontaa ku kaliftay haddaad badeecadiigiisa lagaama iibsanayo. Means waxaad joogtaa meel qaldan baad ganacsigaaga ka furtay. Waxaad u baahan tahay inaad barato dabeecadda dadka macaamiisha ah. Halkan waxa weeye aan mar labaad ku celiyay, waxaa loo baahan yahay in la barto waxa loo yaqaano consumer behavior, habdhaqanka qofka macmiilka ah, taasoo iyadana waxaa hoos imaanaya in la barto habdhaqanka wax iibsiga. Taasna waxyaalo kala duwan baa saameeya, dhaqaalaha saameynaya, dhaqanka saameynaya, dabeecadda bulshada ay qayb ka ah. Sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad barato wax soo saarkaaga dabeecaddiisa. Wax soo saarkaagu hadduu yahay wax soo saar filintijeer u baahan, waa ka duwan yahay wax soo saar waxa weeye meel la saari karo. Kiniiniga kartoomada ku jira iyo kalluunka badda laga soo jilaabo ee isagu talaagada u baahan, ee isagu aan xamili karin inuu 24 saac bannaan yaalo, isku dabeecad ma aha. Idan ganacsaduhu waxaa loo baahan yahay labadaaba inuu barto. Markuu barto macaamiishiisa, isla markaana si fiican u garanayo dabeecadda wax soo saarkiisa, ayuu wuxuu awoodi karaa inuu doorto meesha ku habboon. Sidaasi la mid ah, inaad baratid silsiladda ganacsiga waxay qayb weyn ka tahay inaad barato, ama waxay qayb weyn ka tahay dabeecadda wax soo saarka. Markaad doonaysid dabeecadda wax soo saarka aad ka ganacsanayso, waxaad sidoo kale baranaysaa silsiladda meeshaad kaga jirto, badeecada cid meesha ka keenayso, cidda kuu soo dhiibaysa soo marayso, qaabka adiga ay kugu soo gaarayso, adigu qaabka u gudbinayso. Halkaa markaa barato ayaad waxaad
sixi kartaa meesha kugu habboon inaad degto. Waxaan rajaynayaa mudanayaal iyo marwooyin hadalka yar ama bandhiga yar inuu idinka caawin doono inaad waxa weeye doorataan meel ganacsigiina ku habboon. Waxa weeye bandhigan wuxuu ka mid yahay bandhigyo fara badan oo qayb aad soo dhaafteen, qaybna ay idin dhiman tahay. Waxaana idinka codsanayaa fadlan casharada iyo bandhigyada mid mid iyo siday u kala horeeyaan u fiiriya oo u akhriya una dhegaysta si aad u fahmi kartaan. Haddii wixii aad meel dhexe uga soo dhacdo ma fahmi kartid. Ugu dambeynta, hadduu alla yidhaahdo, waxaan rajaynayaa in qof walba oo macaamiisha moodalka, asxaabta moodalka qolalka ku leh, qof walba idinka mid a inuu awoodi doono inuu si wanaagsan u maamulo ama u suuq geeyo badeecadiisa ama adeega uu ka ganacsado. Fadlan wixii su-aalo ah waxaad ii soo dhigtaa qolka aqoon isweydaarsiga ee qolkaaga moodalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa albarakaatuhu.